afayeen u hadlay midowga yurub ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta midowga yurub u go'aansaday inuu joojiyo kormeerayaal ay u diri lahaayeen doorashada baarlamaanka ee 5ta bisha juun ee soo socota ka dhici doonta dalka Itoobiya. Nabiila ayaa u sheegay warbaahinta in Itoobiya ay diiday inay buuxiso shuruudaha gundhiga u ah kormeerayaasha goobaha doorashooyinka oo ay ku jirto madaxbanaanida ergada. Waxay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay diiday in howlgalka midowga yurub uu la yimaado qalab isgaarsiineed oo u gaar oo ay ku jiraan telefoonada satellite-ka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa toddobaadkan sheegay in aan loo baahnayn telefoonada dayax kamxeedka, waxaana uu sababta ku sheegay in goob kasta oo doorashada laga heli karo hab isgaarsiineed oo hoos yimaada nidaamka isgaarsiinta qaran, isla markaasina ay midowga yurub isticmaali karaan. Isgaarsiinta dalka Itoobiya waxaa wax laga xumaadaa in midowga yurub aanu helin damaanad qaadkii lagama maarmaanka u ahaa astaamaha dimuqraadiyadda ee loo fidin lahaa shacabka Itoobiya. Hufnaanta kormeerayaasha doorashada ayaa udub dhexaadka midowga yurub ayaa lagu yidhi bayaankan oo ka soo baxay midowga yurub oo ku aadanaa hakinta kormeerayaasha reer yurub ee doorashada dalka Itoobiya. Midowga yurub ayaa sheegay in guddida doorashooyinka dalka Itoobiya ay ugu deeqeen 20 milyan oo lacagta reer yurub ah si dowladda Itoobiya ay isugu diyaarisho doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo. Xariirka Star Televisionka Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil Group.